Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maanta oo maalin Isniin ah taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2020 bisha February. Waxaan aad u jeclaysanay inaan idinla wadaagno taariikhda madrasada Salaama. Lahaantii taariikhda madrasada Salaama way facweyn tahay, hase yeeshee waxaan doonaynaa inaan soo yara koobno oo aan idinla wadaagno asxaabteena qaaliga. Dugsiga hoose dhexe sare ee Salaama waxaa la aasaasay 5tii bishii August sanadii 2010. Xilligaas oo ay nagu dhalisay baahi bulshada ka timid dadka deegaanka degmada Afgooye ayaa naga codsaday in aan u furno iskuul xaqabtiri kara baahida waxbarasho ee deegaanka markaas ka jirtay. Furitaanka madrasada Salaama ayaa markaas sidaas ku timid, inagoo ka jawaabayna baahida bulshada ee codsigii noo yimid ayaa sanadii 2010 ilaahay noo suurtageliyey in aan furno madrasada anfaca weyn ee hoose dhexe sare ee Salaama. Dugsiga hoose dhexe sare ee Salaama waxaa uu ku yaalaa xaafadda 21 Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan wada ognahay iskuulka waxaa u dhammaystiran xeerarkiisii hoose dhexe iyo sare, waxaana ka howlgala macallimiin jaamiciyiin ah oo ku wanaagsan baridda iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaa ka qalin jabisay ilaa iyo 3 dufcadood oo runtii hadda sidaan wada ognahay qayb ka ah jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda wax ka barta. Madrasada Salaama waxay hoos tagtaa dalada ahliga ah waxbarashada FNS. sidoo kale waxay hoos tagtaa mu'asasada horumarinta Soomaaliya ee Shabeelle. waxaa dhigta arday aad u tiro badan, hase yeeshee waxay madrasada Salaama kaga duwan tahay madaarista kale ee dalka inay caawinayso dadka danyarta ah. Tusaale ahaan iskoolka waxaa dhigta marka laga reebo kuwa biiga iska bixin karo 61 arday oo si bilaash ah wax ku barta oo danyar ah, kuwaas oo maamulka macallimiinta madrasada Salaama ka howlgala u gartay in ay aqoontoodii wax ka sadaqaystaan oo ay bulshada inteedii kale ay barbar istaagaan, gaar ahaan dadka dabaqada hoose ku jira ee aan awoodi karin inay lacagtii waxbarashada iska bixiyaan. Sidaas oo kale marka laga reebo dadka lacagaha biiga iska bixiya, waxaa kaloo jiro oo ayagana wax ka barta iskoolka ilaa iyo 52 arday oo agoon ah oo si bilaash ah ugu barta. Ayaguna sidoo kale waxay qayb ka yihiin ardayda madrasada Salaama wax ku barta. Dugsigan faca weyn ee hoose dhexe sare ee Salaama waxaa sidoo kale wax ku korursada oo jira waxbarasho dadka waaweyn oo ayadana baxda xilliyada gelinka dambe iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Dadka waaweyn ay wax ku bartaan. Waxay ku dadaashaa madrasada in ay wax ku soo kordhiso dalka iyo dadka, ayadoo soo saarayso sanad dugsiyeed kasta arday qalin jabinaya, kuwa oo laga yaabo in ay wixii ay barteen wax ugu taraan dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Marka dhammaan waa idinkaga mahadcelinaynaa asxaabta qaaliga ah oo ku xiran fursadda aad u yeelateen inaad page-kan ama YouTube-kan iskuulka Salaama aad nagala jaan qaadaan. Inta subscribe ka saartay waa mahadsantihiin. Inta kale asxaabta kalena waxaan ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, like na saaraan, si ay markaas nagala jaan qaadaan oo madrasadana ay taageeraan. sidaas oo kale codsiyada noo yimaaday asxaabta nagula xiran YouTube-ka
ee ahaa in cashiro lasoo dhigo idinkana waa idinka aqbalnay insha allah macallimiinta iyo maamulku waxay ku howlan yihiin inay ka jawaabaan codsigiina waad mahadsantihiin dhammaantiin insha allah الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني شكرا لكل معلم رباني شكرا لكل معلم رباني.